walaalayaal waxaan idinkugu yeernay maanta waxaan rabnaa woman reeb gabadh waxaan wadanaa caasho deeqo culug la dhahay inaad gabadhana la dhistiin ayaan idinkugu yeernay midda kale abdalla moos waxaan u malaynaysaa moodal wax uusan doorayn waxaan malaynaa wiir yaa malaynaa oo isaga yar oo had ma taqaan abdalla moos kamid ah oo weli aan kuraa u riidin walaal arkaa walaal arkaa laakiin abdalla moodal inta badan waxaan malaynaa inta badan waxaan malaynaa waxaan doorayn ma jiro malaynaa marka maanta waxaan rabnaa in garab nala siiyo gabadhana la qaado gabadhana la dhiso oo abdusamool maanta aan ma taqaan garabkaasan uga baahnay intaas ay in kugu yirni cid kasta haday kuuraheeda inta isku baheysato ay gabadha dadaal ku geliso kuuraha hadda lagu soo gelhaayo kuuraha hadda lagu soo gelhaayo oo la rabayo in lagu soo galo waa 47,000 gabanaaga soo gelaayo wuxuu noqon doonaa 52,000 because at least 98% hadday dhawaa 198 kuuraha saas uu noqon doonaa kuurahana waa loo kala badan yahay dadka taagan way ku kala badan yihiin markay noqoto inta dumar oo taagan waxaan umalay waxaa taagan 11 dumar miya women reebka labada qof saddex ka taagan maqa sideed miya inta kale garasa labada qof saddex ka taagan iyo afar waxay moogi awlahan oo afar ah samoodal oo laba ah laakiin maxay ugu haldheer yihiin nimankan cabdalla muuse kursiyaha waxaan umalay waa la kala qabsaday haddii wax agood lagu qaybsanayo iyo dadnimo iyo tolnimo maanta wax oga haboon reerka in wax la siiyo ma jirto maxaa yeele anaga waxaan ku jirnaa reeraha aan weli xilka aan soo qabanin reeraha xilka aan qabanina waxaa waaye in loo nasteexiyo soo kuma jirto maanta mudnaanta ay leeyihiin wax ka mudan ma jirto kuuraha samoor waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 45,000 oo kuura haddii gabadhaas ay iskugu tagno oo horta 198 aan halkaas aan aadno rajada ay leedahay cid maanta dhimana woman reeb baan wadanaa caasho deeqo culow yaa runa wale si nasteexale oo tolnimale in inagula qaado gabadha kolleyto wixii mari lahayn rag iga horreeya baa maray suu ninkaad cabdirashiida ka hadla kolleyto beelaha wax qabrin baan ka mid nahay inkastoo somodal soo maamulnay maamulna aad baan u garanaynaa beel boqortooyana waan nahay inay nagula nasteexeeyo oo nagula xurmeeyo yaa rabnaa inkastoo gabdha walaalahayne oo somodal ah ay taagan yihiin ayakaba waxaan rabnaa inaa gemarka maad nagula heliyo oo nala soo geliyo fadlan si nasteexalan ku baryayna oo walaalnimo leh oo tolme ayaa ku baryayna insha allah billaahi kariim woman reeb anaga marna mana soo marin somodal hadaan nahay qoysaska kalena la degannahay waa qaateen woman reeb way soo mareen woman reeb waxay lamid tahaa mb oo kale baarlamaankaa gashaa laakiin muddo gaaban oo 20 sano loogu talagalay uuna iska dhammaan doono muddadaa gaaban haddaan la qaybsanin haddii waxaa waaye dad bada dhexda ka bixi markaa booska isaga ah oo naga wada maqnaa inaan isu kaalmaysanno oo aan soo dhacsanno ayaa gabadha usoo istaagtay gabdhaha hadla sheega sodon waa abukran aan lahayd waa run abukran ay u dhasheen laakiin abukran ma aho xasan ay raxmeda kala yihiin gabdha ana beri maan dhalne oo maatan naga dhasheen midna xasan maadan wey midna rer maxamed wey abukran tuma isku imaade gabdhahaas ma qaadan cabdirin omnisha soomo waxaan sheegay anag samada meesha maraamarayn inaad deeqo samada maa hadduu qaate horaan kasii qaada anag madaxan kana maya gabadha anaga masaaina ugu imaatay gabadha maxay gabadhan inada ooaale maxay doonaas mumasab waxaan sax doon waa waynaan wixii soo ahay dilo haddana waa lixda gabda horta fiisamaa ahayn jeeda taas horta ani maxay ilata nimada halka ma badaay gabadhan waxaan doonayay dad ajibe hadday imaata oo cidihi hadda ruq hadda basalaani gaaris meesha loo badnaa horta xaggaas wey xaggaas gabadhan waa laga qaaday dadkii ay u tagtanka basalaani haddana inaha gaaris aada nala qaadaan wixii uma dadka u imaanin uma sheegayo aad inig maysa ogay aad yacni ka rirtid iyadaas un ay noo socoto ani saasan qabaa saasa ilata anigu
أفك حسم هذا أنا قال هاي نمك يورين حسم هذا أنا هاين قبض داس أنا قوان قادني وركيد جيسته وان قادني أو وري من قد ي ي يبرب وان لفولين إن أنا وحي أنا أسرت كن أسرنا سكدي هذا المكسي سو نن كي محل يفهم كشيءين بينا وكاتن قبض داس إن ده قوي أنا ما أنت يورس ولي ماركن لكن وين قربت أجنة ولكن أنا أهان محمد إن أنا قرب جوكسده قتيله يو محيدا إن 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 كل بيو ولا تبو وأيوه بلن مركا أرنتا ساجرتا أنا وركانا واقاس كي سمود الخل سمود لا يطل لكن كي حسم أذنا إذن سن واسد ينبت وحن إسكرب أوت كهرتا دم نقوم بجرتو لو قبلنا أن تاجن سد على قبل على الشيء هاي حكتود أنا وان هاي ويجرتو حالكود وعبانك او يعني القبلات وابيشي ابو كرآذن ماشي ابو كرآذن محي قبسدن جامن عبد امس اللي هاي قبسدن وما السعودان اللي ممكن ابو كرآذن وما السعود قبلها وما السعودان وقراب طاقته كتوري لكي هل رأينا ابو كرآذن ونسو جوكسين قبلها هو في النوو سو جوكسي انا قم بدأت بين عالمي يعني ويحي عدن شيء ويحي رونوان قادلي انا معيني شيء قبرتن او انا كنت باش عبد الله موسى لله عبد الله قبل كان له تغن مجرته كان جدوي يعني باش هادين قادن او قادن افكر قران ان فهمت ان دباينو او رون كدغنو ان قاد او عبد الله قبنين او دل قبنين انا قوم اوغلي هادين قربتن عذاب ما كوت الله ماشي ما حد هادو ان قادن واسكون راني هادي الى حكومه دمدرنادي اغيرتا قربتين ماشي عذابته قرز ما كو بنانتا هذه شيء سمودرو او يال بان اقولين بان واخ غلط بان يا نبين ان سو شيء بان ان بنت واحنت نبي الى معده نيك نحي وما سياسه قمر عاب الى حكومه بينا شيء نبي الى يوم حد هي مد يي درن تي ايش تن ايش اقول دي ما كنت ما بغير كريه لكن مد يي درن ايش بينا شيء بود بنت او درن بود كي مع زي الله كي مع سنه يو كي الى حكومه وين غاب حق درت بنت كدرتبا يا أنا بين سوشيغن إسلام باناي إن قارين مؤمن دور شدن قبري قيام أنا الصعدة ومدي هذا يا أبو بعسكر رعدين قبرت أنا قاتل هاي لما حين شيء وايد أما تعرف وين قدم ما ت هذا هدود برود برك جاه برك قدم برك برود برك وهذا قدم معاوة سماه وفر على قبرت أنا قاتل يا أنا كذا بينه يا أنا بين سوشيغن قبرت سلوك قام هاتو تطلع أنا ناي هلا قفل صدر أري ما قواش مركز إيه ما أنت واحد الشيء وهذا اللي قدر خاقي هلا نفرسه وحيلته هاي واحد ضد ككل نوعاً ما كان ضد ككل نقدر حي إن العوج صارنا ونكبحنا وحيلها نقدر حدينه في الكحون ونقدر حدينه يال أنت مركان كجود به نمان كريح حسن عثمان ما حد بانو عليني حسن عثمان وكسن عبد الله مسمشير ككان إيه كسين ريح حسن عثمان بانو غناني way ma hasay wani intay noo yirteen intan dadan soo gaaray mooli ma maqan cidna wax baan rabna intan wax way u dhiseen waxay dhiseen samulkiisi kale maad aanu ku hadlay afka beesha xasan abdikariin geedkan markaan imaanay waxaan ku imaade cod xasan abdikariin waan isla hadalnay huluuqo sangaailo ijaara masalane intaaba waxay noo sheegan gabadha inay soo qaadan ina deeqo أنا قونا وان قادني أنت عنكو قادني ولا وعم بلن إن غادينا أنت كرة اللي قدرت هدول نفتحنا له كسمه وادين قربت عنا هنا أنا كل هذا البذل ما قبي وحن متلا دالين يري السمود أنا السمود هدان هاي عاشا ده قو علو وان قادني أنا هدان هاي سمود سيدا بوحي جرو إجارة عن ميل سكدقنو وسيدا يلا تاني and وحنا وجرت حد قبره أنا وجرت قبر سماد الله بعيه حدي فودلي يرنوس أو قشوا سماد الله وحاس أنا ومحوا أنا قد حداينا كو حربين هاي وحنا أنا جودت كله يا أنا كو لا حربين أو نقول بقول دانه يا أنا قد حيان مركب مهم كي وحاول أكسن وح أنا جودت ما قد حيو إن أنا علاس كسرنا قيس والبا كوريسا السجا أيا إسكاله سليمان عبد الله هدان هاي موقف أهان وان قادني قبر داس
dad waxa la rabaa ninkaana wax haasan ama wax kuugu dhibin markuu ku imaado in loo talansiino oo la dhaho maanta ay socdaan war saasaan yeelno ya saasaan yeelno in loo dhaho la rabaa markaani waxay la quman oo tolo samuulano ninkii ka saayo ee kas kii ka seeninne maxamed cabdullaahi fiya li dha xisbaadan baan u dhashay ma maqlaysin aragay gabadhaasina deeqo culow ah gabadha ina deeqo culow ah reexta maanta abdalla musbaanta soo sheegteen ilaa 1963 hal mar aynu neti ku soo galeen aan xurmayno aan talanzuulno wixii isgarabarday tartiib u jooga hala dhaho halol baahnay soomaaliya bergii dhibaatada aada uga jirtay 77 ma ahayd aan umalaynahay yaa ruush iyo maraykankaba dhaqaalihii ka goosteen wuxuu naqabteen ay geliyeen moogta hees ay qaadeen bacdi calool baahanay ceebtaada asturo ay dhaheen sababtoo jamhuuriyadii abuuranayeen iyo caanihii geeliyo kuwii loodii unbaahay waa kuwii maxamed siyaad barre ilaahay dab meeshadana intaas oo sana unbaan anigu iskugu deeqaba uu yidhi hadda calool baahanay aan nahay kursigan waan ka baahannahay dheeftiis ma aragno ciddi saaka noo soo gogoliyatay oo ani hadda aan soo kulme wax kale gogolii dhigta male uluuq aan deganahay masalan aan deganahay gaaris aan deganahay weli liiguma yeerin muumin reeb ma maqlaysin hadalkay weli liiguma yeerin maantaa liigu yeeri maantana calooshi baahneed oo soo sheegatay ilaa kutooga 63 iyo hadda baahneed oo weligeed samoodal kura ku dhibin kurahan siina ila quman aanu isu talanzuulno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu samoodal kutooka qotile ilaa hawuuqo ree xasan uu ku soo dhisay garab uu ku waxay maalinta kumuuna walaalo maanta qaad bunge abuhureena soo gale xasameena soo gale kansol way soo galen ree xasan waa maanta ku baryay inaa tado maxaayle waxba doomasal qalo cadanata labadaa gabdhood waan reebay gabadha waan qaaday gabdhaha waa run samadal waa yihiin abukor way u dhasheen laakiin abukor uma socdaan abukor ma soo qaadane samadal abukor uma keenin oo intaanu akhyaaro meesha fadhid waxay dhaheen gabdhahaas gogol samoodal loogulmeyn oo looma sheega ay soomaadri ninkan uu dhahay weligeeb liguma yeernaada ma fiiriisane ninkan ma u dhahin cid hadda sheeganayso waa liigu yeero ana qaadileen oo samadal hadda meeshaan fadhid ma leh gabar marba hadduu ehelkeeda kuu keenin haddee meel ay ku qaatanta ma laho hadday socotana samudalka socdo isgarabdida oo madaxadeelkao sagaalka dhibido socdo ma ay ka mid yihiin ani ima socdaan marka horta taaha ku mashquulna samudal waxaan kaa bogsiin gabdhaha way iga dhasheen laakiin anay mawat imana socdaan abukor socdo ma aha gabdha abukor u wata ma aha ninkii wato isqarina isaa soo bixi doon hadday keligoodihiinna ayagaa soo bixi doon gabdhaha midna waxay u dhaxday xasan aadan oo qaba midna reer maxamed hadduu midda reer maxamedka asaga uu samadal u keeno uu wato oo reer maxamed u dhaxda waa geeskeed ta xasan aad u dhaxdan hadduu asaga wato waa geeskeed laakiin abakor baan nahay waxgarad baan leeyahay culumaan leeyahay madax baan leeyahay gabdhaha ani mooyd horta taa ku bogsooda haddaba meesha taa nin maqa inin joogaba taa ka bogsooda mid waa taas markaan soo galo tan ana samadalana wixii samadal keena ay keen samadal gabadh ugu qaaday inta hadashii hortey way qaadeen waxa way qaadeen xasan aadan ugu qaaday baagi waxaa maqlay wiilbaal uu dagaalamayo dadku ku dagaalama jiro oo cawada qula uu ogaada usmaanin dambeeyo cabdalla u dareer nin dambeeyo cabdalla da samadal hadduu qaadan cil cabdalla waa qaaday gabadha horan usii qaaday gabdhahaas waa gabdha oon samoodal ah way fiican yihiin iyagaba cilad iyo ceeb kama sheegayno laakiin waa looga xaq leeyahay sababtay tahay gabadhan qoos dhan bay ka imaatay uma taagno mp uma taagno senator uma taagno deputy governor uma taagno MCA hal xubinay soo codsatay xubinta inaan aan ku garab istaagno xaq bay u leedahay waxay leedahay inaan ka been sheegin walaalahana kalena samoodal intaanadan aan guntano aan u sheegno in gabadhan ay xaq samoodal xaq ahaan ay u yeelatay aanan ku qaadnay aanan guntano si in gabdhaha ku kala reebi leena had fadhiga wixii ka dambe aan ka tilaabo qaadno yaanan ku daanyin gabadha noo keensatay codsiga ee reer xasan waan qaadnay keliya aanan ku daanyin nin kastaa meesha joo kambiinkiisa ka galo laba bilooda soo hareen gabdhahan samoodal taagana sidiin ku qancin lahayn falkeeda aan galno ayaa keliya aanan ku daanyan annagoo dhan isku duwan samoodal ah gabdhahaas aan qancinno aanan ku qancinno xubno kale baad u taagantihin samoodal waxaan nama wada deeqo waxaan ku qaybsannay qoos xaq bay gabadha u yeelatay saas aan ku siinay hadal badan ma qabo
سمود الله وانو قادين سيدا نو قادين نو قادة هانا بيجينا انتا سنبايدين كو درسنا يعني سمود الله ماشي لسكوين مالي سيديس بس سمود الله مانتو خو قادرة وقواقب عني بها عبدالله راه وحان قادتي سنتا جنب الحبيل مانتا دان سمود الله كو دورو وانكر درنا سنة ليسيا اللي يقول دور تهرب إلى سوق الأنرب هم سوق بين نيك إن بيوتاين قيبتا واضغط نيك داي دبت قفل لسيا قيبتا واضغط قيبتا واضغط قيبة هو إلا كهال لهاي أنا هادو حقو هاد لهاي أولي سمو الله واضح هاي قوس وان كبش أولي دوارو هاي قوس قوس كاساوي وقوس كدو لالكي شفعك هال لهاي anna dhaxl la badhigay baa abdullah beela joorow inaa deeqo wa qaadle waxa dhaxl la dhigay iyo ma samoo leen walba afi adi wa qabta in walba kuraagis qoyskiisa saale aqoonta kulli way fara shafaa oo fadha oo ay shaqo way fadhaan annaka daawada lahay noo imaadeen maba heen markii hore waxa ahayd eglata sharaabay liiga soo riyo talada macali aawado saas salaamaan suusi farax qabay lahay marka anigu waxaan qabay leey uu yariya سمو ظلو وحول بوان قيب سنة لسكوبة بانسانة لسكوبة بانسانة لكي إبيو تايرو إجارة أو تايرين أكو إن لدو طور ربو وان دورة لين هنا بحيلة يقدر لكي سوق الجوي لكي دبت قفرقات حبيتا واد غالت لكي قفرقات حبيتا واد غالت لكي سنة تقات وحبيتا واد غالت حبيت الليه ودود حبيت الليه ونكي هيك واحبون او امالي هيك ودود هي عبدالله موس والمهسنتين walaalihii aan hay markana waxaan ku hadlaa afi samoolan samoolo cid waa cid walaalahaani wala way dhirfanta cid bahar leed bahay ka soo guurtay tii hore baan u jiqaltiila lagu riixay bal maan inay walaal qabaan hala tuso inay walaal qabaan hala tuso hadalkay ku kooban yahay qoyska xaysha faa'ad uu maqbalay soo fiiri way maqla ana qoyski baa afkaad ku hadlay ina deeqo shaqo u dhaxdu ma dhigayno saboola waa la dooray waana la socon saboola ina deeqo la doorto waa niga baryahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arinta maanta meeshan la keenay weli samowadal gogol dhigtay ee lagu idil yahay ee la yiraahday weyman reeban rabnaa waa niku si aad ogtiin samowadal wax uu qaybsaday samowadal doonta weyn markii hadda la dhaw waxbaa lagu qaybsan وأري محمد دبيت قفانا سنتا والقيب سري إمبيال بانتاقنا قويسيس كووين وان ترتا ماين حق إجارة سال أي ليت قويس كمانتا نوغو قلو دي ويمن ريبان ربا واح اوغادين يو سومالي لغ الدوني هدي آد قادين هرتا مهد يو بان ينكو علنيا سال أركيسين وحان هدا اويسين اينا ميديا اما شيغينا انت أركيسو انيقو أفوغاسكو هالدي عاشد ديقو علو سموضا الوقاذي عاشا ديقو علو وعلا قادي سموغوضا الوو قادي وحونا كو قادي من والبا أسو أفكي قويسكي سكوهاد لايو سال لاي ليهد عاشا مركا شقابا أوتالا أما قد ديقيدة وحا أوتالا قويس والبا أو سموغوضا اللي قد ديقا إنا كوسا دارتا أولا شقايو لا سعودو سومالي لواتاو أولا تاو كابتن إير أولكينا مركا نسكاهد لانيك أنا وحان الوضان كنديت MBA عاشا او نو غوغلانين انغا waxay ku jirtaa xisbigeena MBA waan qaadnay afki xasan abd kariim baan ku qaadnay gogol sangaayo baan ku qaadnay kulli waa ogtaa weli ma arkin عاشا ani hada ma garanay gabdhaha saddexda fadhiyaanay mid ay kamid tahay shalay MCA aan ku qaadayna luqo abd kariim fadhiyay waa la qaaday hadana عاشا عاشا waxaan leeyahay anaga waan ku soo dhisayna fadhigi kaabinka aan fariisano waan ku sheegayna Soomaalida aan u tagayno iyo waadinka aan u tagayno samadalka aan u tagayno marka sida la yileedo waxa laga baahan yahay gudiga aan wadano inaad gudi ku dhaxlaato waxa laga baahan yahay inaad socoto dadkeena ku jiro gafanaasha kala dhisayo عاشا ma aha gafanaasha kala ee waxa weey samoodal adigoo cali bin u dhisi ama dhisi deeqo u dhisi ama nadiif dhisi عاشا ku reed wasiin عاشا ku reed wasiin yaa la dhin deeqo ma dooranaysaa ama ma dooranaysaa nadiife ama hebel ma dooranayaa عاشا هلا دورتو أنا كل اللي يسكت دون أنصارنا أنا جاي هذا سال لي والله كم قصبنا هنا لسه مركب ولا لا يلا أنا واقف واسكت هذا يو عاشا ده يقول علو مقارنة مقارنة ما جاي جوا عاشا ده يقول علو قد ما يدكم ما هدعلينا يا فرصة دن قد إيش سين نفاس كينا نتصو استعمال شينا هل كان كوي ماتين بعد يدكم علنا يا جزاكم الله الخير
إلهي قيرها إذن كو بدلو إذن كنا وحا سيداد أكتين محاون ترتمى يا كرسيقة قبلها ومن راب ترتن كنا وبناي هاي وحانا إنا سموو دلمان تسوهر إستاغو أما آن لهو كرسيان أتاغنا هاي كالسوني آن سموو دل أقابو مبايسي سينا هر إمادو تول كيغة كالسوني آن أقابا قبير سموو دل كو كالسون بان هاي قبر وحان هاي مران قرب جوغي يو مران آن جوغي ودن كبا وحان ترتمي جيري سودو سموو دل هر مركو غاري لها وان وسو دادالي هداي أبارة جيران ولي كما هارين ومانا سمينين كرسي بادو تاغان تهي لكيني سموو دل جعيل باي هايسي هداي محي ايدي دعدي سنساس وان وسو دادالي إنا وحان ربت تلكيغ أي هرمران وان اوغ هاي آني يو قبدا والالهي كلا تاغان يو قبدا كلاو بادن مان تا قبدا هاس تاغان يو آنيغ هداي ميد انسو قشو aan iigaga farax badan mid ay rabto aato samowadal waayo samowadalnimada aan muhiim ah kursigan inaan qaadano taasna samowadal ay u taala iyo duqeydeena intay u fariistaan ninkii ay siiyaan baan ku qancayna ee u arkaan inuu kursiga la siin karo sida aawadeed aniga hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo hadaan kursiga soo galo wixii aan qabani lahaa ama waxa igu kalifay inaan soo istaago waad ogtihiin 10 sano hadda kursigan 5 sano horta mid ugu horeysa anaka samoodal umaan tartamin shanti ku xigte gabdheena way tartameen laakiin rag uma heelinin gabdhii soo galeen rag agarab istaago u heeliye oo na geeyay kursiga gabar kaligeed meel ma mari karto oo rag garab soconin anaka waan taaganahay laakiin dadkii la rabo inay u taliyaan garabka naqaftaan kala reebaan waa idinka 10 sano saasay nagu dhaafte miina na garab istaagin kursigana xaq aan u leenahay gaarisa waan deganahay waan ku badanahay waxa niigala dhaadhicinayo la dhaay anaka waan yarnahay ma jirto samowadal wax ka kuura badan ma laho laakiin samowadal hal meel degan ma dego samowadal meelo badan dega gaarisa county marka adigu kuurahaada markasta dhinaca lagu xisaaba marka lagu leeyahay waad yar tahay waxa lagu soo xisaabi kan ijaara bas degan lagu xisaabiyo xuluuqo laakiin hadii la soo bixbixiyo kuwa meelaha kale lagu xisaabaayo anaka wax naga badan ma lahan marka inaan niyada aan iska dhibno oon dhahanno maxay yeedey gabar ma nori imaatay xidada abdalla muuse walaal waxa banbaad ka imaatay maxad kursi u raadinays ana ma aanba waxa iga ma dhaadhacsan waxa kali iga dhaadhacsan waxa way inaan gabar samowada lahay aan samowadalna waxaan u doonto aan ka waayeyin samowadal waan soo dhisne ruux kastaan u aleeleen jirnay waan u durbaantumi jirnay habeen iyo dharaar maana siixani jirin ilaa ruuxa kursiga galo ruux aan soo dhisinna ma jiro inta wada galeen parliamentka kuwa tageen dhan kursiga haddaan soo galo caruurta fiisaan ka bixinay abaara hadday dhacdo ani waan taagnaani waayo ani gabar magaalo ku dhalto abaara aqaanin ma ihi ani waxaan joogay ijaaraan ku dhashay dibki dadkeena iyo waxay la kulmaan gabar ogsoon baan ahay oo ciddi hoos u og gabar oo hadda dhaynin abaara ma jiraan la uma la dhaqdaa nin kasta wuxuu yoowaan dareemi karaa bay xoolo u dhaqan jiray marka fiista gabdhaha wiilasha dhalinyarta shaqo la'aanta waxa dhan waan yila garab istaagi kulay bini aadanaan ahay waxyaalo inaan hilmaamo waa laga yaabaa duqow daari duqorta aad u jecelahay abbe oo 9 jir aan banaanka ii fadhiya.